الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء جوار حسين حلقة نقل سعتنا وشان الكينو جوار حسين إنه ما مشى وحرجينا إن عفمة قبطان سيدا أنا قب أنو عفمة قبو إلهي سبحانه وتعالى أمورها هنوض السقره إلهي سبحانه وتعالى أنت حنوصن حنوك هكذا القاضة أنت لبن ربك هكذا القاضة أنت مرغيسن مرغذا فرحت الله سبحانه وتعالى هو بدل أنت أبط هيسن أبط باريا الله السيو أنت أبط كهباوصن الله سبحانه وتعالى هأسو توسيو هأسو عليو الله سبحانه وتعالى قف والبو كربيسن كربضة هكذا القاضة فرج قير قبو دك دك أه إنها أقول بدلو إن طبعاً إن قصة هاد كور عايدة سو جدبيي قبل دي أباي هذا وكل ذا إن كذا كجذناي إنه سعود عربية إن كنوليد قد كأيوه جرتو إن قبل هالسد حقيقة ذو حجران سد وحجران أيضا ناقشي كين دونتو طبعاً وح أنا إذن شيء جاي وح مركز لقت أكون مقشان إسكوميد معهن حقيقة مرول بقينا مقشان تاسع كون أحسن إن أنا إذن شيء جو إن مركا إن وح ربع دت كرير سعود عربية قبل هن إن سو أركتان أوتكتان أسعد تيد سعود كنول ان ina soo aragtaan gabadhan aadaan runtii Soomaalida wadad iscaawi laakiin xaraam in gabar Soomaaliyeed in dad ajnabi ah gacanta ku haya dad Itoobiyaan ah gacanta ku haya in Allah subhanahu wa ta'ala qadka ugu jirto marka insha Allah ta'ala warjeena in oo aan dhagihiina aku maqashaan abaay dhibaatadeeda insha Allah in assalamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن خورحي أباي معانتو وحاسي توس أو جرتا إن تشانل كيغا يوتيوب جواهر حسين إن مركو حربا لبات هذا أذيكو هيستو إي مشاكل كيغا إنا صومالي أو قد بسيد صومالي درنتي إنتا آن كأقانو وداد أد وناكسن قرب إساسية إسعاوية إن مركو مداما عن قصة هذا الشيغي مركو حربا إنا أيغا لغو هو ذكو مقلان وحلا الشيغي وحلا مقلو إن قفتيو هاد ليس يقفك لوك هاد ليس طبعا إسكوميد ما أهن أذيكيو هاد إن قدك يغو جرت أذيكا هاد ليسو أذيكا أبان لغناي أرنت هذا بل إن شاء الله تعالى خورحي لبات هذا كو هيستو dad kaagi u bandhigo iyo wixii ay ka bilaabatay dhibaatooyinka. Okay, waan baasan tahay walaashay aqali. Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh. Ama santay jisaaka khair. Aniga waa Samsam Maxamed Ahmed. Waxaan ku dhashay Djibouti inta ku soo leekaaday. Alxamdulillaah rabbil caalamiin. Horta waxa sanad ku samirtaa qurux badan. Naam. saad garatayma marka walaalani nolol aad u qurux badan ba soo maray ilaa hadana alxamdulillaah waxaad ilaa ma had iskale nafs tamirti do fiican tahay jibuutaan ta ku soo leekaaday aabay hooyo fiican ayaa i dhalay ilaahay ugu naxariistay igu soo duceeyay intii codkayga maqasho allah subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto alxamdulillaah aami ya rabbi way soo koriyeen intaay soo leekaysiyeen weli hadal xun imay oran iska dhaafax kastay wax kasta way sameeyeen aan ahayn wax imay sabarno gurigay ugu celin jireen mala waxay siran jireen way ogaani way ogaani bay siran jireen mala banaanka haday u baxdo sax alaawna xarista aabba wixii soo koriyey soo hayaan wuxuu dhintay 14 sano markaan jiray aha witi si noqotay alaawna xarista aboo iga dhintay hooy 7 bilood ay ka dambeysay bas nolosha waa adkaatay markii aabo dhintay ay hooy dhimatay ay hooy ay sheegtay intuna alaawna xarista aabo ma dhintay bay sheegtay u tir hooy xaqiiqada inaan ku jishay ha bilow markii jawaare ha waan ku maqlaa markaa haye hooy intaysan dhimanin hooy intana dhiman aabo ma intuu dhintay meesha jiibsatay ay hooyo ku dhiman doontaa markii aabo laaska laga soo deeraray ay igu tiri hooyo waxaad igu yeedha dhowr cisho kadib adeera igu yeer bay igu tiro adeeraha la igu yeeray waa odaygii maskidka markii aabo uu soo qaaday subaxdii isagoo shaqo u socda ayuu meel gumaamo iga soo helay subaalad buu iga soo helay aabi hooyana awlaasku ma lahayn waxa isqabin muddo 4 sano marka intaan aniga lii keenay 4 sano isqabin awlaad ma lahayn aabo shaqada isagoo socda subaxdii fajarku yahay helay uu i qaaday odayga masjidka u geeyay wuxuu ku yiri qof ilmahan u baahan si
ايوه waxaa lagu yiri adi ma haysatid maxamed oo adi ma haysatid adiga baa bil awlaad baa tahay marka buu kuri ma ilmaha ma hayn karo si maxay qofku baa masaajid ku geey buu soo tukaday gurigu yimid oo quraacday aabuu iska baxay shaqadii soo tag doorkii markuu saar waxay hooyadu ku sheekay ku yiri ilmo yar baan saaka fajarkii ka helay qumaamada jaarkeena masjidkan geey hooyo waxay ku tiri allahuma raxmado ayti ma laga yaabaa ina maxay ahayde ilmahan ilaahay inagaba inoo soo diray intaasoo dhan baan awlaad isku lahayn oo dadka oo dhan maxay ahayde adigu guursatay maadu guursatay leena ficilee ma laga yaabaa in ilaahay inoo soo diray ilmaha ay soo qaad marka uu kuri ma korin kartaa haa sidii bay laygu soo qaaday adiga maskidka yimaadeen waxa lagu yiri warqadi xataa waa haystaa gudismaaga laga soo saxeexay xaafada intaa kusoo lekaadan kusoo dhashay waxa weeye angeela Angela, angeelan ku dhashay intaa kusoo lekaaday haa rudismaagii ugu dhawaa baa laga soo saxay warqadii waa ahli soo saxay gud mas-uuliyadaada qaadi kartiin hoo aabiyasaa la igu wareejiyey alxamdulilah ilaahay waa igu asturay 14 sano iyo hayeed markay iga dhintay hooyo way sheegtay tir odayga masjidka iigu yar anay oday masjidka adeer mooyaane muu haysan dee inuu waxaan qisadan ogyahay waxaa ku tiri gabadheeda inaa xaqiiqada maanta aan u sheega ayaa rabaa wuxuu ku yiri ma u kaadi sido maybay ku tiri naftayda meel isoo jira allahu aclam gabadheeda gleebka fur kasoo saar warqada si wax ma qoro wax ma akhriyo waa ii akhriyey dhulka waa igu yaraaday aadeedi way yar tahay ma ku dhalin markay hooy u tir laakiin dhib la-aan ayaan kugu dhalan kugu soo koriyo intan kugu soo leekasiiyey hooyo 25 intaad gaadhays aqliga go-ayo ayaan rabay inaan kuu sheego laakiin maanta sidaa aabbaha u dhintay annagina waxaan ka dambayna allahu aclam sax marka inaad icaafisid oo inaad hooyada ahay hore ma kuu sheegna saa darteed ii cafisid haddana ilaahay mustanka hooyo aabbaha kaaga dhig waxba kaa xumaanayaan intaan nool ahayna aniga maxay ahayday booskii hooyaan shalay kuu buuxi maantana uu kuu buuxaa aaye hooyo waa iga xanuunsatay meeshii dhaqtay aabba uu ku dhintay kadib maba cagamaba ku istaagin cidu shaqaysaa ma jirto aniga me anaa meel iskuul oo rafaada la ii shaqagay anigoo yaroo yariisa 14 sano iskoolma ka shaqayn kara ma soo nadiifin kara calaa kula xaal hooyo 7 bilood ba aba ka dambeysa bishii 8-daad habeenka 1-aad waan xasuustaa ayay dhimatay markay dhimatay hooyo laasay gurigii maxay ahaaday iyagoo dhaxalaya haan baa loo qaatay anaa waxa laigu yiri aslan wixii baaba tahayba istaber wiilal baa imiday iyo dadkii hoogay qof wejiisa xataa muu jirin saan jaarka way saaxiib ahaayeen ayay igu tiri anaa ku haynaya laakiin qof kastoo arka wixii igu waran jiray wiil baa tahay booskii hooyada waxaan ogaaday maantii hooyo iga dhibatay kadib jabuuta ayar iska joogay gurigaasaan tegi jiray xataa ciyaalkayga waxa igu odhan jira wiil baa tahay xaafadaa la ii shaqeeya xoogaa baa joogay hooyo kadib jabuuti sanad iyo wax la jiraan joogay dad baan u shaqayn jiray qaar lacag siiyay qaar waxaan waxba isiineen adi calaa kuli xaal waxaan soo raacay gabdho ree jabuuti ree muqdisho iskugu jira oo soo tahriibay iyagaa lacagta intii aan haysta wax igu daray aan soo baxnay hal siribar inaa dhaawaca aad ka bogsatid ood ilowdid markasta qof kasta wuxuu weeraa wiil baa tahay dad meli waan soo baxnay alxamdulilah aan soo baxnay sacuudi baa imintay gabdhihii waan ugu yaraa laakiin booskii walaal way ii buuxiyeen shaqa ii keen jireen anigana markii dambe waxaan siri qur-aan iska baro bal inaad waxaan ilowdi oo noloshaada wax ka bedeshid alxamdulilah haddaan muslim ahayn jawaahir wallaahi been ma kuu sheega haddaan muslim ahayn mar hore nafteeda anigaa sabab u noqonaa laakiin muslimnimada ayaa maxay ahayday aan ku badbaaday sacuudi aan imitay
قبل واح لايقا قبطو ايو قار آن سوي مدى كدب ايا نقوناي لكن احا اسكو دي انا شقيستو بعدين اني وحس برو ويا نفقي دي هوي ابو نقضة صح قران كي انصوب لها بسطن كي جيس باندمي سطح جير الحمد لله ما دوين كي كران اسايانا دانم برطان ميل بانقلي الحمد لله مركا قران كي برتاي اسير وينادي اخلي كي بايو كرنا وحان سير وحكا ساوي دعاني ادون كتاد كي شلي قولي جوغي مكاتي كينو ادي كان بس الهي ونقو وحبا يستحمين ان اسقناف الحمد لله سقال يا طمان سنة مركا انتري وحان سبراني ويل صح مخي من مركز انكستي كفي عين دادك باركود انا المحاية هذي طاعد ونقن مخي يا محان سري أحبا قيام الرنطة كشاك وأنا لا بعد السنة سا رنطة كشاك رنطة وشاك حان كوري ولا الكي أنا هو يملي أبا مليه مركز انت هادو يقول حمالا بيجتك لهاد مهدادي وقلي سوكاتي قلنا وكي حيقرنا هو يكوا أبا كوا ولا الكوا وحكستانا كوبو حنايا هذا السنة وذا السؤال السنة كدب سنة كوالعطنات أي أسكور سنة إلمي يقول على شيء كان وما أنا ويا راهي هو يا أبي عندي أكلام مجرته كل أتان سنة إلما هي كوبات كل لاي أمي يا دالقو سمينا يقول هذا أنا وحمة أوقين وأي وضعنا أسبتال كي جاية أسبتال كبير كي جاية لمرك إلما كوبات مركز كلي ذلك صدق صدق حلوك باندالي لما قبل دي هالوين صح ومرو يقول سوى حليين شقدي هورا نصر شقينا يا شقدا هذا أنا عمر الشق بلابنين كي تشوف المي كوبات مركان ساهم علي ببوحا هذا وعيل باطاي وحش يان جوتو غي مدى وعيل باطاي بلابن هيا الساقي باي يقول بس waska musnaa ilmihi laba ala shu ilmihi laba ala shu ikale wa ma taana iyaguna moogi hata shaamale soo saaray shaay saar sami jirto wa shaqayaal aan shaqayro way qaata ha ilmihi laba markii aan dalay ayaa maxay hadii u qaadin way hadalkiisi iyo joogtiisi aniguna soo yar weynaada waa aqliya sax kor walaal ma mid hadii baan maxay de maalinta ma kan ka imtay sniin baad wax hasta waxaan ku jiraa hadii aan aniga ka xaq daranahay am baadi turmi si ilaahayna kala wado sax araf keenin intii buu ku ekaa afartanka maalimaha waan ka baxay ilmaha saddexaad ayaa caloosha iigu jira isbuuciyo ana afartan waxaan ka baxay laba bilood iyo barbaa umulahay waan kala tagnay ila ninkan marmarsi uu rabaa wuxuu rabaa maxay si aan uga faaruqo sax xunugan oo haysta aan kala tagnay oo uur leh oo isoogeyn shaqadayda iska sii bilowday waa xanuunsaday dhabarka ay xanuunay kaliya xanuunays kalidan ma ka kici karayo waa haya sorry qadka ku go'ay waan ku celinayaa insha allah isbitaal baan tagay haye isbitaalka markaan tagay aan ku yiri maxaa igu dhacay kelidan waa luqta maqan qaadi karay keliba ka maqan buu yiri kelidan ilmihii ugu horreeyay markaad guurkiisa lahayd baa ayaa camiliyaadaad ka shaagaa saaray ese layga saaran guur keli ma layga saaray maan ku dhashay uu igu xanaaqay doktorku wuxuu yiri isweydii adiga laakiin kelidan waa laga saaray haye murufaati qowisi bilaabantay muddo dhowr sano laga joogo anigoo iska samray elidayda u raacayaan jir ay soo galaan wixii guuri inaad caafisid ayaan doonayaa oo maxaan ka cafinaa in kelidaadii ayaan ka saartay ani markii hore waxaan ku yiri maxaa waar dadku islaayaan waan ku cafiyay ilmaha dartood aan ku cafiyay dadka maaha buu yiri ani keli baan ka saartay waa inaad caafisid بس ماشي وان كغوري ماشي وان كغوري المهي ماشي وان كغوري تليفون كنا اسك بدلي ما قالك كلام تغي الحمد لله الماي قاعد انسك است لكن هذا مركز تو ايغا قادنيا هاي حد ديبك او وينو كو هيست مخو يحي
meel aan degaa ma jirto. Hadda xabashi baan la deganahay, gabdho xabashi ayaa caawiya oo la deganahay. Qof xasaacidaa ma jirto, ijaar ma iska bixin karo, waa xanuunsana. Qofki ilaahay dartii igu soo caawin kara, ilaahay dartii ay igu soo caawiyo. Soomaali weyn baan kolay ka dhasha, haddaan wici lahay la soomaali un baan ka dhasha. Aada ugu xumahay awalan dhibka aada ugu xumahay dhibka gabadhan abaaydan haysto. Runtii qof walba inuu dhibaato uu haystaa, qof maanta Soomaali ah oo habi ah inuu jiro ma umaleynaa, ilaa in yar maahe. Dabcan sida codkeeda aa ku maqasheen waa ujeedaan, waa maqlaysaan. Kuley wax aan hadda maanta idin dhahayo oo gabadhaas oo dhankeeda ah ma jirto, oo wax walba adinka dhigihiina ku maqlaysaan. Allahu mustacaan. Marka haddaan adduunkan laysugu naxariisanin, qofka markuu dhinto in geel loo qalo ama wax loo raadiyo, wax duugtiisa lagu bixiyo, intuu nool la yahay aa ka wanaagsan in aan garab u noqono, walaal u noqono, dad u noqono. Marka gabadhan dadka Sacuudi Carabiya jooga, billaahi calaykum, gabadhan la xiriira, gabar Soomaaliyeed, in dad xabashi ah caawiyaan, dad xabashi ah garab u noqdaan, dad Itoobiyaan aan shaqo isku lahayn, isku jinsiyad ahayn, garab u noqdaan, walow ay Islaam yihiin, waa wax cajiib ah. Subxaanallah, gabadhan xataa waxay taagan tahay Soomaali Muqdisho, xataa haddii la idiri lahaa wax aan ku aado Muqdisho, haddaan heli lahaa waan isaga tagi lahaa Sacuudi Carabiya. Marka insha allah waa ku celinayaa, waa arkeynaa wixii oo ayd markaas dalabkeeda ah, sida markaas wax ay u rabto. Dabcan abaayo qadkeeda way iska xun yahay. Alxamdulillah inuu intaan maxaarada usi uu hagaagsamay, waayo telefoon aysan lahayn ayay haysataa. Billaahi calaykum, gabadhan aan garab u noqono, gabadhan aan caawino, maadaama dalkeedii meeshii ay kasoo jeeday aysan haysanin dad oo markaas ay u noqoto email, markaas ay ku degto email, markaas ay u noqoto. Marka allahu mustacaan, abaayadan iyo caruurteeda waxay codsanaysaa in xataa Muqdisho loo diro. Marka Muqdisho ay tagtana ay meeshaas isku daaweyn lahayd, ay meeshana ka xamaalan lahayd, ay ka shaqaysan lahayd, waayo meeshan waxay dhahday waxaa khatar ku ah caruurteyda. Caruurteydii ayaa ilaa hadda wacil ayaa tahay. Markii layga wato oo aan soo isku dayo inaan soo ceshto, maskaxdooda ayaa waxaa lagu soo shubaa, hooyadiina waa wacil, hooyadiina dad malahan, hooyadiina waa garacad, ayaa lagu soo shubaa. Ay dhahday kan weyna hadduuba iga tagay, dhahday wuxuu leeyahay hooyo adi dad malihid, garacad ayaa tahay. Marka sidaas darteed aniga kulama noolaan karo, waa lay caynayaa haddaan kula joogo. Waxaasuu ileeyahay dhahdo way iga tagtay, kii oo labada gabdhood mataanka la ahaa uu weynaa. Marka subxaanallah, marka reer Sacuudi Carabiya gabadhan u taga, soo eega meeshay joogto, xaaladay ku sugan tahay, hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo. Waxay dhahday meeshan waan ka baqayaa Soomaali, markaa tagi video toos inaan iska soo duubo, aan aniga toos aan usoo galo, aniga iyo caruurteyda aan video toos isaga soo duubo, toos YouTube usoo geliyo, aan kugu soo diro. Marka Sacuudi Carabiya waa naqaanaa dabcan, qofkii markaas ciqaamad leh, qofkii markaas askar yaqaano aa xoog ku leh. Marka waa ka xumahay abaa inay dhibkaas dhan ay tabanayso, inay heerkaas ay dhibaato ay tabanayso. Laakiin insha allah annagaa dad u ah, annagaa walaal u ah, annagaa wax walba u ah, hadduus ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka qad ma haysato, qadki way ka baxday, ma haysato. Marka xaalkay ku sugan tahay ilaahay subxaana watacaala baa og. Billaahi calaykum aan garab u noqono. Magaceedu waa Zamzam Maxamed Axmed, nambarkeedana meesha idin soo dhiga. Wixii caawin karo, wixii $30 ku caawin karo, wixii $20 ku caawin karo, wixii $5 ku caawin karo, wixii $100 ku caawin karo, wixii $50 ku caawin karo, garab aan u noqono insha allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saar, asxaabtaada labada ku xira iyaga, comment noogu reeg, like tan dhiirgelinay noo tahay noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.